Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxa uu gaashaanka u daruuray in ciidamada dawladda lagu adkaaday dagaalkii Tigray. Waxuna ku adkaystay in ciidamada ay bilaabeen inay bil ka hor halkaas isaga soo baxaan magaalada Maqalena ay laba maalmood iska marnayd oo haawanaysay. Arintaas oo nabadda daraadeed ay u sameeyeen. Dhanka kale Abiy Ahmed waxa uu soo hadal qaaday markuu ka hadlay baarlamaanka dalkiisa in guusha ay ka soo hoyeen howlgalkii ciidamada federaalka ay gobolkaasi ka fuliyeen. Waa markii ugu horreysay ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed uu si toos ah meel fagaara uga hadlo tan iyo markii toddobaadkii tagay ciidamada federaalka isaga soo baxeen gobolka Tigray. Hadalka Abiyna wuxuu imanayaa iyadoo kadib markii jabhada xoreynta dadka Tigray ay soo saareen liis aad u dheer oo ay ku qoran yihiin shuruudo adag oo ay ku aqbalayaan xabad joojinta ay dowladdu ku dhawaaqday. Haddaba khudbadaasi waxaa si dhow ula socday oo haatan isuday ula soo biiray wariyahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaanow, inoo waran. Cabdi Fatax, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed wuxuu saaki hortagay baarlamaanka dalkaasi ee golaha wakiilada shacabka, wuxuuna ka hadlay arrimo badan oo ku salka ku hayo siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dagaalka Tigray, diblomaasiyadda iyo weliba doorashada. Wuxuuna si gaar ah markaasi oo faahfaahsan uga hadlay dagaalka Tigray, isagoo markaasi weliba sheegay inay ciidamadiisu guul ka soo hoyeen balse aan laga guuleysan. Wuxuuna xildhibaanada markaasi u sheegay dagaalka siduu ku soo bilowday ilaa iyo halkan uu maray haatan. Waa tahay laftigeen waxaan doonaynaa faahfaahintaasi aan kala qaadnay, bal marka hore noo faahfaahi hadalka ra'iisul wasaaraha ee dagaalka Tigray. Cabdifatax, hadii dagaalka Tigray waxyaabuhu ka sheegay ra'iisul wasaaraha oo kooban aan soo halkan aan ku eegno, Abiy Ahmed oo maanta baarlamaanka dalkaas horta wuxuu si qoto dheer uga hadlay saan horey u sheegnay sababta ay markaasi dagaalkan uu ku bilowday, isagoo sheegay in dagaalkan uu ahaa mid dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya isagoo majaraha u hayo lagu qasbay inay dagaal ay markaasi diyaar u ahayn ay gasho, ayna ku qasbanayd in ay ka hortagaan xoogagan TPLF oo halis ku ahaa wadajirka dalka Itoobiya iyo weliba wadamada gobolka ee Geeska Afrika. Wuxuuna sidoo kale sheegay dagaalka in ay la galeen TPLF in ay kaga guuleysteen jabhada TPLFna ay gaarsiiyeen heer ay halis dambe ku noqon karin dalka iyo weliba waa dalka Itoobiya iyo wadamada dariska la intaba. Hogaamiyashooda ugu muhiimsanaana talaabo ayaan ka qaadnay, ayuu yiri. Gacantana waxaa lagu hayaa wiil siyaasiyiin waaweyn iyo saraakiil ciidan oo qayb ka ahaa dagaalka TPLF-ta. Dagaalka 8 bilood socdeen waxaan ku bixinay wiil lacag 100 bilyan oo u dhigantay lacagta waddankaasi. Ra'iisul wasaaraha wuxuu sidoo kale markaasi ka hadlay ciidamadiisu ka bixitaankooda in aysan bilaabin toddobaadkii hore markay dadka ka war heleen balse ay ahayd marxalad ilaa iyo bilooyin soo socotay. Mar warintaasi ka hadlayna waxauu yiri. እኛ ወታደር ያወጣ ነው ትናንትና መቀሌ ወጣ ሲባል ስትሰሙ አይደለም ከአንድ ወር በላይ ፈጀ ፕሮሰስ ነው inagu ciidamada maqalka kalama bixin maalintii ay shacabka maqleen balse muddo bil ah ayaa wadnay ciidamadii ugu badnaana waxa ay bixeen 15 maalmood ka hor xilligii ay doorashada dhacaysay. Shacabkana kama aysan warhayn, jabhada TPLFna kama aysan warhayn. Waxyaabaha tilaabadaasi u sameeyeen waxay ahayd si shacabka inta ay qolyaha duurka ku jira ay u khaldaan oo aysan jidgooyo u sameeyeen madama ciidamadu ay wateen kumanaan gaadiid ah. Inkastoo xogaga TPLF ay isku dayeen meelaha qaar in ciidamada baxaya ay aqaladeeyaan, magaalada Maqale oo aan wareegii saddexaad uga baxnay cidda aaminsan in ciidamada Maqale xoog looga saaray, waxaan caddeyn ahaan ugu sheegayaa laba maalmood markii ay magaaladu cidna gacanta ugu jirin ay TPLF soo galeen. ጥቃት ያልደረሰበት ብቻ ሳይሆን መቀሌን በኃይል ተይዟል ወይ ለምትሉ ሰዎች ከመቀሌ መከላከያ ወጥቶ ቢያንስ ለሁለት ቀን ጁንታው አልገባም። ራዝ ወዛራ ኢትዮጵያ አብይ አህመድ ዩካሲያ እስላ ኹጥበዲሳስ አይኑ ኩኩደ ጅራይ አብዱራህማኑ ሲዶ ከል ራዝ ወዛራ ሁኩ ካህለይ ሰፋራዳ ደልኪሰ ወዲበደ ኩለያ ማን ኩግናርንታ in aad fataxo waa sax weeye. Abiy Ahmed maanta markuu baarlamaanka hor tagay waxa uu ka hadlay waxa kamid ahaa diblomaasiyadda ee dalka Itoobiya arrimaha dibadda. Wuxuuna si gaar ah u carabay safaaradaha diblomaasiyiinta markaas dibadda joogay dadka ka shaqeeya ayuu ku dheeraaday. Wuxuuna carabka ku dhuftay ku dhawaad 6 safaaradood in ay leeyihiin 30 kamid ahna ay sidii la rabay aynu u howlgelin. Waxana wuxuuna sheegay in wax laga bedelayo ayna dhici karto safaaradaha si qaar kood in la xiro diblomaasiyiinta ka shaqeynaya dalka dib looga soo celiyo si ay markaas shaqadooda ugu wataan dalka gudahiisa. Wuxuuna aad fataxo carabka dhuftay in diblomaasiyiinta caalamka ee safaaradaha Itoobiya ee lixdanka ee caalamka ku leedahay dadka ka shaqeeya dadka muhiimsan oo muwaadiniina oo iyaga kaga wanaagsan diblomaasiyad ay jiraan dadkaasna la howlgelin doono. Waa ta doorashadii dhawaan dalkaasi ka dhacday iyana uu soo hadal qaaday Abiy. In dhanka doorashada waxa uu ka sheegay
dalka Ethiopia doorasho inay ka dhacday doorashada ka dhacdayna 10 badan laga qaatay wax badan markaasi aan ka baranay wiir wasu hadalku dhigay guusha doorashadan waxa la wiiray dalka Ethiopia balse doorashada qaabka ay u dhacday in aan dhamaanteen guuleysanay ayay muujinaysaa yiri inkastoo ay jirin biiri dadaalo ay doorashada u galeen gudiga doorashooyinka iyo waliba garsoorka haddana waxa u baahan oo loo baahan yahay biiri in ay wax badan laga bedelo qaabka ay u shaqeynayaan xisbiyada mucaaradka iyo Cabdifataax oo 4 gaari ayaa doorashada qayb qaadatay wuxuu u soo jeediyay mahadnaq isagoo sheegay laantood inay doorashada suurto gali lahayn wuxuuna ballan qaaday hadii xisbigiisa waa xisbiga tarada dalkaasi ayuu soo gudoomiyaa yahay ABP uu ku guuleysto doorashada inuu maamulka qaybihiisa kala degdegsan heer degmo ilaa heer federaal oo ka qayb gelinayo xubnaha ugu muhiimsan xisbiyada sida nabadda ah oo siyaasadda dalka Ethiopia ugu loolamay mar arintaas ka hadlayeen waxa uu yiri ምርጫ ቦርድ አሸነፋቸዋል ካለ ከዚህ ቀደም እንደነበረው አይነት መንግስት ኢትዮጵያ ደግማ እንድትፈጥር አንፈልግም gudiga doorashada hadii uu ku dhawaaqo inaan guuleysanay waxaan doonaynaa si ka duwan xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira ee doorashada ka qayb qaatay waxaan doonaynaa inaan maamulka qaybihiisa kala duwan ka qayb galino waxaan doonaynaa inaan helno xisbiya arrimaha dalka iyo horumarinta door ka qaata xilliga siyaasadana siyaasadooda wata balse mucaaradka doorashada ku dhacaba ma dhahayno 5 sano suug arintaasina waxaan u sameeyaynaa maadaama rabitaankeena uu yahay horumarka iyo bararaha Ethiopia marka cid kasta oo sidaasi ku fikiraysa hadii ay nala shaqeynayso waxaan aaminsanahay in Ethiopia faa'iido u leedahay arintaasi yeenna minnaragow inyaa filagootaachin Ethiopia qattaaynat Ethiopia salaamna bilsigna bichaa no yeenna miyasbu sawoch kullu awroon bisaru le Ethiopia taqmalna asbaalna kaas waxa uu raisul wasaaraha Ethiopia bi Ahmed Abdi oo intaadan iga tagin oo sida iga bixin dhaqaalaha dalka abi uu ka hadlay yeenna balno faafay si koob عبد الفتاح هو أبي مرو كهل لي دقالها دلكي ساوح أو شاقي دلكو إنو كجيرو سعر برر balse marka la eego buu yiri xaaladda uu dalkiisu ku sugan yahay ee dagaalada qoomiyadaha ee kan Tigray iyo dhibaatooyin kale oo cadaadis dibadeed uga imanaya intaba uu dalku rajo wanaagsan dhaqaalihiisa uu leeyahay kobac dhaqaale dalka Ethiopia ee sanadkii hore wuxuu ku tilmaamay 109 inuu ahaa balse haatani uu marayo 106 taasoo markaas ay sababeen buu yiri ee dagaalka halkaas ka socda qaybaha ugu muhiimsan ee kobac dhaqaale sida weyn uga qayb qaatay waxa kamid ah uu yiri macdanta oo dakhliga ugu badan ee wax soo saarka dhinaca dibadda ee laga dhoofiyay marka kaalinta koobaad uga jirayada waagii hore ay kaalinta koobaad kaga jirjireen wax soo saarka dhinaca beeraha adadu ma santahay Cabdiraxmaan Xajaad oo ay ka sii faafayntay warkaasina siinayay bal Facebook aan soo qabtay midii laba ee Ismaan Saciid oo jooga magaalada Muqdisho xulayaa bi Ahmed oo ku saxan yahay talaabada xabad joojinta ay ku dhawaaqay in ciidamada Ethiopiana laga soo saaray ismaamulka Tigray waana talaabo wanaagsan buu yiri la joojiyo in la joojiyo ama inuu joojiyay culada halkaasi ka taagneed ee shacabka Tigray ee haystay hase yeeshee aan Abdi Muhammad Graad oo ka soo qoray guday wuxuu leeyahay hadalkii ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxaan arkaa mid uu shacabka reer Ethiopia ka yibinayo maadaama loo arko inuu ku fashilmay